بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أحسن كسر هذا برنامج كان يدفع هذا قريبا مركلة واحد نكون نستعجل دونا ورئيس قال لقى قاضي تليه وراء هيدا نبض سجدة فهد ياسين حاج داهر كاس وعد مودين ويا هاي متك وقص عمين تبضم برها برشدة مركلة فيرية تضبع ضدن برها برشدة يسوع معرض استعمار شو واحد كستو كري ومركاسي حقها واحد لقى مشغولة ورئيس قاسي مدن فهد ياسين حاج داهر وبيحيي waxay noogii doonaa xilligan oo calaamadaarkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho maxaa ku soo beegay in wareysigaasi la baahiyo isla markaana qayb kala duwan si mulsalsala markaas loo baahiyo waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa fahad iyo qofka uu yahay waxyaabaha uu ka sheegay ayaynu yara dul istaagi doonaa sidoo kale wareysiga waxaynu dul istaagi doonaa madaxweynaha Jubaland iyo waxyaabihii uu ka sheegay ayaynu iyadana mar kale dul istaagi doonaa waxa kale oo aan wareysiga ku dul istaagi doonaa ama aan qaybtan ay ku dul istaagi doonaa wareysigaasi iyo si guud ee balqaabka ay Soomaalidu uga falcelisay ama markaasi wareysigiisa xiisaha loogu yeelay ama marxaladan waxa loogu soo aadiyay ayay noogi doonaa waxa ay la joogay Jaamacadda Jaamacu waxa ku soo dhaweeyay markii hore marka labaad bal waxa wareysigan horeyna waa uga hadlay kan tahliil iyo xayaabihii uu mudan fahad ka sheegay balse si guud marka aan ilaahno calaamad saar baa socday oo madaxweynaha jamhuuriyadda la calaamad saaray xafladda ee Muqdisho ka dhacday markaasina madax kala duwan ka soo qayb gashay laakiin maalintii calaamad saar ku dhacay oo 9kii bisha hayd baad moodaa inay ugu dambeysay shaqsheegiisa iyo ka warrangiisaba intii ka dambeysay fahad ma soo galay muxuu sheegay iyo wuxuu sheegay oo laga falceliyo ama reaction laga bixiyo ayay xaaladda Soomaalidu dhaaf ilaaday si guud marka aan fiirino wareysiga xilligan iyada maxaa ku soo aadiyay baa loo oran karaa ma wax qorsho aba jira mise waa wax iskaga soo aaday oo marxaladu keentay bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaam ayay gudaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan leeyahay salaamu alayhi alaykum wareysigan waxa weeyaan waa wareysi qorsheysan oo la diyaariyay wey wareysigan ma aha wareysi iska yimid ee waa wareysi muddo waxaan ku leeyahay laga shaqeynayay tan iyo yaani Fahad Yasiin oo aan bixin ayaa qorshaha la diyaariyay mana aha fahad kaliya saraakiishii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka xilligii farmaajo qaar badan oo kamid a gaar ahaan kuwa xilalka sarahayay kuwa ay maaragtay suuragalka tahay in ay maaragtay dembiye ay galeen in loo dabagalo ayaa maaragtay qorshahan uu maaragtaayto wada saameynaya oo wada waramaya wareysiga markii ujeedada laga leeyahay kow waana arkay wey waana loo soo socdaa waa marka koobaad oo cabsiba ka hadlinaysa oo dad maxaan ku yiraahdaa tacayrin cuna calooshiisu ka yuulul qabaay dad dhagara ay galeen iyo dunuub ay galeen iyo kharadaad ayaa misan yihiin in loo dabagalayo dad waxa weeyaan doonaya in ay ku qariyaan Abdullahi muxuu ahay Yasiin Farey ayaa waramay saad maqleysay maalin dhawito isna way oo wareysigiisi hordhici wixii lagu sheegay iyo wixii wareysiga lagu sheegay kala laba ahaayeen hordhaca wareysiga hordhiciisa ma hordhaca Fahad Farey ha hordhaca Farey wareysiga Farey hordhiciisa wixii lagu sheegay iyo wixii wareysiga oo ahaa yaani igraan tahaliil dilkeedii inuu cafis ka dalbanayo inuu cafis dalbanayo guud oo qaybtii iyo lugtii uu ku lahaa dilkii igraan tahaliil ah uu ka cafis dalbanayo wareysigii waa laga saaray markuu kii Farey baxay hordhaca kii Farey muxuu ku sheegay gabadha kiiskeeda waa intaa uu ku sheegay hordhici waa intii uu hadda kanu sheegay waxa badan oo aan ka duwanayn anaama waxa kala diluuda ma Al-Shabaab baa dishay buu yiri gaariga qaadayna gaariga nisu ahaa buu yiri lagu qaaday waxayna ka kaxaysteen buu yiri meesha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ka dhex kaxaysteen buu yiri waa Al-Shabaab hadduu Fahadna wuxuu yiri Cabdiraxmaan Al-Cadaala qaaday gaari ma leeyahayna wuu ku qaaday soomaa marka meeshan waxa la doonayaa muhiimadda waxa ay tahay in la qariyo kiiskaasi iyaga ku eedaysan ee falcon geystay ee fuliyay wareysiyada ay bixinayaan saddex ujeedo laga leeyahay ujeedada koowaad in dadka lagu marin habaabiyo oo falkaste oo iyaga gala ay ka dhigayaan in la beegsanayo iyaga because of shaqadii ay horay u qabteen
xilligi farmaajo iyo masuuliyadii ay hayeen in loo beegsanayo in ay shacabka u tusaan oo qaab isdifaac ay ka dhigayaan waa mid ee in ay ku khalkhal gelinayaan yaani hay'adda masuuliyiinteeda waqti haadirkan oo ay leeyihiin yaani hay'addii waxay u gacan gashay dad aan ku habboonayn oo ra'yi caamka la doonayo iyadana in la jeheeyo waa midda saddexaad in mar walba oo iyaga la yiraahdo la xisaabtamo waxaan idin sheegayna wakaasa ay yani ama afheef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw dhammaan wareysiyadani kuwa kale oo ay suuragal tahay in la qaado in Cabdiraxmaan Dheere la qaadi doona isagana inuu soo hadlaan rajaynina Cabdullaahi Dheere mid la yiraahdo isna oo la yiri waa cararay een maxaan ku jiraa isna naftirkiisa waa inuu soo waramo weeye habeen dhaxaas wuxuu ka hadlay meel la yiraahdo een club house buu ka hadlay oo laha geed baan saar rahay geed xaqay ku yaal mooj geed waxa ku yaal laba leeyo lama garanayo soo aan garan haye hadalkaan dheer isagu ma aqaan mugud buu ku jiraa mise geed buu saaran yahay nin waliba inuu soo hadlaan ka rabo way marka wareysiyada waa saddex arimood aan ku sheegay waa isku difaac gaashaan baa laga dhiganaya macnaha inta aynan hay'adii nisi iyo rag hadda gacanta uga sheeynaan ma bay hayaan fiiri nisa hoggaankeeda cusub nisa way haysaa xogihii hoggaanka cusubana waa lagu wareejiyay Soomaaliya magaran Fahd Yasiin oo looma ninkaasi aan loo dhiibin sirta qaranka laguma aamini karo sirta qaranka uu sheegayo waa xogta dilki gabadha kiikaadi ma taafraad ee wareysiga oo aan wali soo bixin fahad sida aniga shakhsiyan ii muuqata waxyaabaha uu kaga hadlayo waxa kamid ah in mahad salaad uu xiriir toos la leeyahay al-shabaab inuu yahay sargaal shabaab ugu jira dawladda waxyaabo noocaas ah ku jiri kara sida aniga ii muuqata bariba laga yaabaa inay baxdo balse inta aynaan taa galin aan ku horeeyo arinta fahad waad sheegtay wareysiyadii labada taliyaba waxa xilligan ku soo beegay waa sida adigu aad laakiin qabto marka aan ka gudubno fahad markaan wareysigiisa u soo noqono waxyaabaha uu ku sheegay waxaa ka mid ahaa isaga taariikhdiisa qofka uu yahay fahad waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu nin wariya hore soo taaba wada ognahay waxa uu sheegay inuu wadaad ahaa oo maaragtay uu quraan 13 sano masaajid quraan iyo masaajid iyo ka shaqeynayay waxa uu sheegay inuu al-ittihaad u yahay oo al-ittihaad maaragtay uu gobol dhan oo gedo inay noqonaysa la qiyaasi karo isagoo in kasta uu ka gaabsaday gobolku ahaa uu al-ittihaad madax uga noqday waxa kale uu sheegay in al-i'tisaam hadda uu yahay marka meesha waxa ka cadaanaysa fahad inuu yahay nin ka tirsan urur diimeed inuu yahay ayaa halka ka cad waxyaabaha kale uu sheegay ayaab kale waxa ka mid ahay xilligii hay'adda nabadgelyada loo dhiibay weligiiba inuu sanaha sirdoon iyo amni iyo wax la xiriira inuu san weligii soo baran kana soo shaqeynin arrimaha marka la qiimeeyo maxaa laga fahmi karaa maya waxaan laga fahmi karaa waxa ay ku heshiyeen ay ku saaxiibeen systemka ay ku heshiyeen ay ku saaxiibeen fahad iyo farmaajo waa noocaya nin maxaan ku leeyahay to garbi ah oo cilmaaniyad aaminsan diin inaan dal lagu xukumi karin diinta iyo dowladnimada ay kala madax banaan yihiin oo afarmaaj yani siyaasadda reer galbeedku waxay ku dhisan tahay cilmaaniyad bay ku dhisan tahay diin la'aan iyo inaan la kala saaro diinta iyo dowladnimada diinta iyo dowladnimada siyaasiyiinta Soomaalida ee farmaajku ka yahay aragtida noocaas ah ee ah dastuurka iyo maxaan ku leeyahay diinta iyo dowladnimada in la kala saaro laakiin dastuurka aasaas looga dhigo diinta islaamka oo uu maartay magac ahaan ugu jiro uu qayb ka yahay kana wuxuu aaminsan yahay ururka uu ururada uu sheeganayo in ururkiisa iyo isagu yaani afkaarta iyo aragtida ay aaminsan yihiin uu yiri waan ku qancay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed diinta islaamka lagu dhaqo wax dastuur leeyahayna lagu maartay la soo sheegi karin waxa ugu muhiimsan marka anigu qaabka ay ku heshiyeen say ku heshiin karaan nin aaminsan dawlad dimuqraadiya iyo nin aaminsan dawlad islaamiya waa marka si kale loo dhigo yacni cilmaani waa diin la'aan dimuqraadiyad waa diin la'aan wa diintu banaankaasay ku dhacaysaa iyo nin aaminsan maxaan ku yidhaahdaa ittixaadnimo iyo saxwooyinkii kala duwanaa ee dhulka Soomaalida kasoo dhaqdhaqaaqayay aragtidoodii iyo hadafkoodii xambaarsan waxaan ahaa
كسلايسنا شريعة إسلام أو ذلك إذا كان لغو مامورة أنا واحد يقول يا أبو ذا ملك واحد هاي واحد يقول شيئين إسكو آمنين إسكو آمنين ها صابتوا اتحاد يا الشباب وإسكو مبدأ أصل كأوشو ماشي ويقو عن ذلك إيه اتحاد يقول للاي اعتصام بي دالين الشؤون بي دالين وحي دالين قلوغن الشباب اللي هذي دالين ساعدون بالحق ساعدون بيدلين محنكو بحي دلين محنكو هيئة العليا وحي حرمين ميا واحد نوع عاص إن كون نوع بيدلين سمعنا كده أنا أفكارته وهل من لكن أفكارته وتي اتحاد سلف جديد ميا اللي يشيل واحد نوع عاص ويان سلفية ويان يا بشر بعد وكجبي هاي تي واي تي مركة شباب واسكومد شك مال الله بشر شبابنا يودا شقيان زمان المغرب يصير يكاد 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 ما هذا الشباب واسكم مثل ما أراك الرأي نمان نوض بعد أمي سين وأتحد أنت هم بلوك الدوين لكن هذا سين نفس الكيسو إنه مش يجين إنه قريب تقرق أود جر روان دونه أوكي ولي معسكر ما سمرين بيوري أنت ما ما يا هذول ربعضو بالله يا سلمى يا جديد هي شو قبل الاتحاد وقول حكومة دونه معسكر سمر ما هو سمر هاد لوق عينا كل لوق شو جيبه كملها لكن يسوي حناش ينو ولي معسكر هاي و و و و وسيلة وامسية أوكي أنا كجود ب لوق معسكر ما هاد سما محي نقان كرت عمرك يدالو واحد فرماتية فهد يكون جيم فهد أنا ما جرن كرا فهد ولي سيلة وحنا هاي الاتحاد وحن كسي اعتصام وأورك يقول نبى اعتصام نقضي هوان جوري هوان جوري حتى اعتصام بنا وولي لو أن كف أنا يعني الاتحاد يلا اعتصام هاي هي فرماجة أو شاربة الرابطة أو قرك حيرة سيسكو آمنين هاي سكو آمنين إلهي بقى قرانا إيه خائن ما أون واي واي كو قد بينا نوع خائن ما أنا عدي يصير هايه هنا دم سومالي ودم بيصير هايه مثل ضد قارة هيصير هايه ما قرانا أنا وحا ملغي أبين لويش هي فرما فهد وقرية وحاس ما ركتي هذا هدي ووحي بناك كيانين فرماجية فهذا وكلا دمات آه مؤشي لكن هدي كل النوع ونوحي كل شيء إيه أكا قدو ماركا أرنتا أنصو النوغضو دقال كي سياسة داد أحمد فهد دحمرك أو فأنا داد دقال كي سياسة داد الدولة فدرالك إيو مامل كجوبة لان دحمرك فهد أحمد مدوبة وحا وشاقي إنو وحو والبقو دقال وصوار دحمرك adiga laftaada xalay baad ka hadashay barnaamij ka sameysay aad ewaan uga dhigtay labada nin midka kansarka iyo midka qararay wadanka maqan fahad waxa uu yiri axmed madow waa kansar siyaasada soomaaliya ku yaal ilaa laga gooyana siyaasada soomaaliya ma dhacayso ma hagaagayso waxyaabaha uu sheegay waxa kamid ah in isagu iyo axmed madow iyo saraakiil kanyaan ay marar badan Nairobi ku kulmeen axmed madowna markaas uu dagaalka ugu adag qayb ka ah ragii la galay taliyaha hay'ad nabad sugideed madaxweynada dowlad goboleed sida dagaal loo gali karo tamaa waa milkiilu ahaa taliyaha aadna suugeed ma ahayn fahad fahad milkiilu ahaa masuulka dowladda nin kale buu ahaa dalka iyo dadkaba ee aamis ilaa iyo hadda sida looga qaadayna la yaabay ku tahay rumaysan la yahay guguulayo hadaad gugu ooyso hadaad moodi kaliya inuu gubayo jiilalku abaar gaag mareebta dhacdiya gaatamo kale adigaaba lagu gaadaya gooshkan dabadeede roy amus roy gaagabsa oo amus buuriyan gaar laga qabanay waa aamin ila yahay waa aamin ila yahay meeshii laga qaaday iyo sida fudud dhulka uu ugu soo dhacay iyo wixii ba inta isku dhaxyaayeen buu luqada aan la aqoonin ku hadlaya marka ninku milkiil u ahaa لكن هذا وحنا لين عنيه وقاعد سو أمس ينقال لقاعد قبنا عير مركا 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 أول إحنا ندوب الله تقال لما يي وتشالنج جرين يي اديها خود تقال لما يي تلينا بتسويت معين وتلينا بمرول بملكيو آها مسؤولية دنا بتسويت وكم جعابين يي ملكي اللي مدا كوي مركا تاسع كان يسين وما ها شقا ولا بينو قبته يعني وح مركي ست نب الله هذو فرماش أصل مدور شو هماش إسكتشوجا هواش نيكنا وتي شقا نيكنا لها واحد دم بيو هذا فرماش الله راه عن كراها بيراتي مشت لا يستاهل صارت أولني أفضلهم بوه على اعتصام وقعدوا وجه ها المصيبة قعدت أوقعي حتى ما المهن بو فرق فرق ليه هاي ها ما هنقول هذا هاي تو نفسي بقى إلهي بعد نفسي فرواجة ها أنا يقول سلح حتى سومالي يقول نفسي يو اسمه نفسي واقاس عصعونا يا هذيك لو عبري لها ماشة سرته وسط كقل فرما شو الله يمي عرت هذا شن تسرق ذلك ويحكمه شن مناسبة ضد بوه هذا
دلك الصومالي عشان تي سنة يستياد دي الحكومة تيل هذا وهل لها جولاي ده سوسة عطية جون تنا هاي إيه كذا هذا وياه وما زال ولش يرجع رأي أرنت مرك أحد مذوبه إنه كنسر كويا سياسة الصومالية والله ده تقارو حلين والله غضا ده لو غضا سي نين حل سواق بتوه مسؤول صومالي هذا إنه مسؤول كله أو الدجال سواق جلنا إنه كنسر كوت المامو معناها قيب سياسة الصومالية نين عروض نين عروض اللي جب بدي ما مغش فيري نين كانوا سي أرك بقود ده على مين أحمد مذوبي نا إسقبتين وسام في كجسين إنه ما بتشرتبة نا إسقبتين مروا على بعض شكل عام ويتها كيف كجع بعض اللي هم سوين مركو نو والبويس إسقبتين على بعض يو كسر كل شيء زبا يا وكسر كل شيء زبا مايا بحق بوك تاجيه وحمو قنايسة إن ظلم إلى هاد ظلم جا وما هي اللي يو سمعنا كلام من ما عرفت من البربريو هدي الظلم وكسر هذا أحمد مذوبي أنا ما ده هي حق بكسر هذا مر هراء الله قبنا لها وصل يوم عصابته قال لي سير نور شيء الظلم جوانه ما عرفت والله ترى والله قبتها سمعنا كلام أنت بدن للظلم للدون إن أود دولة دلوقو ما عرفت هي حاجة شغلية اللجو هندو أو واحد للدونه اسمه ورد عفورها سمعنا كلام بركنين أنت كسر الدولة إيه waxa loo soo kireystay ciidankii kumaan doosta Ethiopia loo soo kireystay faad waa dafir ciidankaas yaa faad waa dafir yaa yaa ana ma jiro dad maya waxba lagama waydiinayo isaga waa laga waydiyay waxba maya xaqiiqda iyo waaqac dhabta ah jira waa la wada og yahay dawladda Mareykanka sheegtay dawladda Ethiopia iyada sheegtay oo hawlgalkeeda Amazon ba sheegay diyaaradahoodii inay ku degi waayeen meesha la doonayo hawlgal gaar ah inay ka fuliyaan ciidamada saaxiibada ah ee Ethiopia waxa weyn markay isaga waxba lagama waydiinayo waa ciidanka Eritrea kale u lahaa hal askariya oo Soomaaliya ma jiray buu dalka Eritrea ma sida ma oranayna tabtu yiri ba tabtaasa ma la bedelaya maya هل أسكرية أو عيدن كصومالية كترسن؟ يا نوع دوني بعند إريتريا. أرتا غير تسمينا بحين ورئيس غير تدمي كجرتال. يا الكذي سلكي أرتا على السيدة. أرتا ما يا السيدة أنا جا كيف عن سنة يا السيدة كيف عن دواك لقاه. هي. أنا يا السيدة أنا كيف عن سنة وحوي وعيد عيدن كاسي إريتريا شوكان لكن هل أسكرية وكم ذا والدجال كتكريج يثوب يك غير قليل متشو. ما سأمون لهنا. ويا غير تدمي كجرتال. أو سأو قا. سأو فهمي وصدا. ها لكن هل أسكرية وعيدن كصومالية هذا. وهلك محن كل هذا يتنقى شيره متشو يجري. سودان وهذا القا كسم بالرحان كرا. مدحونها بوريجية شن كونوا عيدن. ها باكر اللبو. بكل حب أنا مالين. إيه كذا. مركب مهمة دو حيت هاي. دجال كان للدجال لما يجوا. الرجال وعيد دجال لما يين. ولا هو كره كذا. سواء قرن. مركب إحنا نقول هادو كان سريع هاي ندرك سو مالين سو كجوية هاي. تانجي أنا واحد استكوي مركب كانوا هاي استكوي كينيا. إيه. كوي كينيا مركب هاي استي. اسمه كوي توبي يكوي يوغاندا يكوي تشيبوتي يكوي بروندي بو هاي استي موكته. أنت كوا سوق هاي استو. إنه كسو وراء هاي. لكن ما أنت إنتو عرارة. oo maxaan ku yiraahdaa inuu mustabada la galo inuu yiraahdo axmed madaba waa kansar wax maartay waa hadal iska yiri uun axmed madaba filis Soomaali maad ku shiraya ha atay ma baa iska caay okay saab saab haddu daal maahan laha murra la qaban laha axmed aw daal ma dhan waa la qabtay sheekh shariif baa isku day inuu dulmiyo waa laga qabtay xasan sheekh baa isku day inuu dulmiyo wuu iska qabtay farmaajo isku day inuu qabto shan farood iyo ala albu isaga qabtay fahad waxa uu qayaab oo fahad soo dhalinaya waxa gamida hadii anagu aanu daalimeen ahayn oo aanu xamdooda ka gardaray shan tii madaxweynaha hore afar tii madaxweynaha hore iyagu ma daalimeen bay ahaayeen ha dhamaan dad daalimeen bay dad way isay dulmayeen iyo waaxid iyo waanan balay isay dulmayeen waa aragtida nimba dhinac uu ka istaagayaa adigu adoon islaahayn wax dulan adigu waxa tiri adiga jaamac waxa tiri ee madoobe iyo fahad oo dalka ka cararay baad ya daalum ya kalsar ha maxaad u la jeeday waxaan u la jeeday yaani hadii uu xaq ku taagan yahay oo uu nin wanaag iyo Soomaalinimo ka shaqeynayo yahay Muuse carareen ee wuxuu haleeyay buu is og yahay dad badan baa farmaajo hadda soo ma joogo haade kuwa badan oo kala jooga Soomaa dhamaankii dambi galay oo dhan tartiib u baxsan mid walba marka uu fursada uu hadda ku joogo markay soo yaraato la fursada hadda lagu joogaa moogtahay waxa jira isbeddel baa socda moogtahay markii isbeddelkaasi xilligiisii la gaaro ee hay'adihii dawladda la soo magacaabo kuwa badan baa duruufta u ogolaan doonaan inay sii fadhiyaan dambiilaba dambiiluhu ka weeyaa waa ka hormaraya marka tan axmed waxa waaye axmed haduu mujrim dambiile ayahay isaga alla qaban lahaa
ilaahay ma barbaariyo dulmiga labada markay isqabtaan sideedaba ee khilaaf meeshii aad xaq iyo baadil ay isqabtaan baadilka uma baxaya marka intii horeba baadil bay ahaayeen xamdoow wana xaq okay iikaada hada wasaa misan tahay aan waxay u egtahay aan ka gudubna marka xamdoow markuu ka hadlayay fahad laba eray oo aniga sida isku qabanayaan aan fahansanayn buu ku hadlay mar wuxuu yiri axmed ciidimo doorana taanki kan ku yimid kuna jooga mar la waydiyay inaad xidhaan ma rabteen oo aad qabataan oo aad weerarteen waxa uu yiri waa madaxweyne la doortay sidaan ku qaban karaa oo aan ku weerari karaa aan labada hadalsay soo qabanayna dama waa nooc atarsaasiga waxyaalaha maartay wareerka jaha wareerka yaa la waan marka allah salaan leena dib badan okay si guud wareysiga fahad waxyaabaha kale aad u eeg naca iyo naciibka bini aadanka aad looma maartay looguma fogaado haddaa isku fogeyso adiga keligaa baa qarxaya fahad cidna maanta wax ma yeeli karo kuwii shalayta isagoo awood uu joogay mahad salaad iyo alcadaala iyo baarlamaanka uu nool wixii eeg isagu uu ribay wax walba oo inuu sameeyo yaa aayar 700 askari buu ku soo qaatay kursiga 700 askari 700 askari iyo 1.4 million US dollar ayaa meeshaas ku baxay markii lacagti haa waxa soo noqotayna isa saar baa la yiri wuu isa saaray wuu waday far walba qoray luqad walba waay marka nacaybka bini aadanka haduu kugu fogaado waxna aadan yeeli karin haduu fahad cid wax tari kara ama wax yeeli karo kursigiisu dhaxsan lahaa dalkana kama soo carareen marka nin carooday laga badiyay maxaan ku leeyahayto mar inuu caytamo xaq u leh yaani nafis weeyaan inuu ku nafiso xaq buu leeyahay marka iska nafiso wax dhib ah kalena ma jiraan laakiin wixii isagu uu haleeyay buu isku deeyaa inuu af ku hagaajiyo taana ma soconayso isagu sharcigii uu ku tuntay dastuurkii dalku ku tuntay laakiin hadda isaga waxaan rabnaa iyo kuwa la midka ah iyo farmaajo iyo cid walba oo wax uun dambiye lagu maaragtay tuhmayo in si sharci ah loo mariyo dastuurka farmaajo xasaanad buu yeelanayaa dunuubta uu galayna weeba yar tahayba waa la gelinayay uun rag baa waxaan gelayay rag baa gelayay waxaan isaguna wuxuu meesha iska joogu ahaa okay ugu dambeyn ma difaacay ugu dambeyn waxaan leeyahay fahad maxaa kaga baxay wareysiga fahad tarsaasi uun aad baad maasan tahay daawadayaal intaasaan ku soo gabagabeeyay qodobkan tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh